calanka intii uu ka dilaacay shumbiirku tirada guud ee cisbitaalka intii laga daweeyey inta laga saaray tiradii doctor buuxa lagu sheegay 766 kees waxay ahayd inta soo gashay cisbitaalka inta la daweeyey iyo inta taalay shalay markii warbixinta aan bixinaynay sidaad la socoteen waxaan doonaya inaan saxaafadda u yaro iftiimiyo inta iminka taala tirada guud ee cisbitaalka lasoo gaadhsiiyey waqtihaadaka iminka aan idinla hadlayo waa 1 1 dadku muxuu ahaay 3 qof oo waxaa jira xagga jeelka laga keenay oo ilaa iminka muxuu ahaay xaaladoodii ay dhakhaatiirtu la tacaalayaan runtii waxa weeyaan shumgeydkan waa xanuun si yaro fuud lagu qalqaado waxaanu runtii isku keenay inaan awareness aanu ka bixino oo aan dadka muxuu ahaay haddii aan leedmo sidii looga hortegi lahaa hawsha shacab iyo xukuumad ahaanba aanu iska kaashano maxuu ahaay aad iyo aad bay mahadsantihiin aad iyo aadna waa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